دوان ايه هيد مركي اقاسي ماها برايم شاشاقا قرانو سر رسبي اوشا ايه ان لقال ايه اتحانكا قيب تلا باد ايه ومركاسي اسكو دياري ان قيب كان اغدا برايم شاشاقا قران هل كان اون ساكا كسوغان هوا وزارة دا واح براشاد ياساين اسكا قوبال كاودل واح ورباهي تاكولا لقدومي كوحكيكا وزارة داسي اهدا فارح محمود واحونا اوغو باقاي اردي دا برايم شاشاقا قران خي قيب قادا لسا قوبال كاودل المالين تابريا اسكو ايمادان وزارة دا واح براشاد ياساين اسكا سي مركاسي لوغو ورگر يا قابكو امتحانات كاسي وي اوغاليا يا سيدا وكالسي لوغو دوسين لها كارار مكاسي لوغو اقوانسان يا إنا يهين ارديد يوغو مركاسي امتحان كاليا هذا فارح محمود قدومي كوحكيكا وزارة دا واح براشاد يا سانيس كي قوبال كاودل واري ماسي كاد لينا واحد لدي سي كامدها مانتو تاريخ دو اي تاي لبي لاتنكي بيش لباد لباد وكوني لباتنكا وحن هل كان كدرينا حفيز كي وزارة دا واح براشاد يا سانيس كي قوبال كاودل اوغيسيس aan u direyno ardaydii iska diiwaan gelisay mashruuca shaqo qaran la yiraahdo ama national service-ka ee ardaydaasi oo dhawaanahanba sugayay inay galaan imtixaankii lagu kala saaray ee siday warbaahinta ka maqleen horeba imtixaanka waxa la qaadaya 24ka bisha 2aad 2020 oo ku beegan maalinta isniinta ee soo socota ogeysiiska marka ama wargelinta aan u direynaa waxay tahay imtixaanka in 24ka bisha la galayo goobaha lagu galayna ay kala yihiin laba goobood labada goobood oo kala ah dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar iyo dugsiga sare ee Al-Aqsa labadaasi goobood ardayda waxa laga rabaa inay yimaadaan maalinta 24ka bisha ah 7da subaxnimo labada goobood waxay ugu kala galayaan ardaydu goobta Sheekh Cali waxa ku gali doona ama dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar waxa ku gali doona wixii gabdha ah ardayda dugsiga sare Al-Aqsa waxa ku galaya wiilasha ama inamada ku galaya marka saas loo la socdo kaadharka ay ku galayaan haduu Ilaahay ka dhigo biri oo 23ka bisha ah bisha 2aad 23keeda ayaa waxay u soo doonan doonaan xarunta waxbarashada ee gobolka Awdal marka ardayda waxa laga doonayaa koow inay waqtiga loogu talagalay yimaadaan iyo goobta loogu talagalayba laba inay dhowraan anshaxa iyo asluubta maadaama ardaydu ay badan tahay ay ixtiraamaan shaqaalaha imtixaanka ka shaqeynaya iyo macallimiinta imtixaanka mataqaana iyo supervisor-ka imtixaanka wada intaba maxamed xasaas macashad bire wararka telefishanka aerial magaalada boorama adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama usa goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida